waa heesad iyadoo oo loogu talagalay marwanimaca xaaji barre ereyadu waa hal abuurka hidda aroore ee maxamed saalim waa laxanka cabdihani xaashi cabdilaahi iyo codka macaan ee mursal muuse cumar waa muusigii farsamadii iyo saaristii axmed weli ibraahim maxamuud furinle waa xaaji oydinle eesh cala abwaan naqiyo roob soo da'ay naruurada cashaqay nal iyo nuurkii ifaa niyadatii duujisay nagashaha guushay iyo nabdiga tii nuujisay nagashaha guushe iyo nabdiga tii nuujise naxligayga dayrise nasigayga baatisay naxliga iga dayrise nasigayga baatisay nusiya qaybiga midaay nudiya nidarkaan maraay natiijiya nabardhayaay necaw iyo udug carfaay nusiya qaybiga midaay nudiya nidarkaan maraay natiijiya nabardhayaay necaw iyo udug carfaay nasiimada kaytan iyo nayaayirtii naadise nuxuusiga kaafide nasiibkuna igu daray nuxuusiga kaafide nasiibkuna igu daray nasiimada kaytan iyo nayaayirtii naadise nuxuusiga kaafide nasiibkuna igu daray nuxuusiga kaafide nasiibkuna igu daray nimcoy nimcoy nolosheena bilan cadaayla naxiye nashaad iyo farax jacayl ku nasoo negiyahow nashaad iyo farax jacayl nimco nimco nimcoy nolosheena bilan cadaayla naxiye nashaad iyo farax jacayl ku nasoo negiyahow nashaad iyo farax jacayl ku nasoo negiyahow